بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شعبك reer Somaliland dhammaantii gaar ahaan shacbiga magaalada Boorame guud ahaanna gobolka Awdal gobolka xadaaradda nabadda iyo aqoonta ee Somaliland. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاوة وعن تعسيتي رانياله الدرية دمان شعبي كجيريودي وظهراتي كدعي مقالة بورمي حالي إلا مانتا سيدا وكالة وحنا الله قبرية إنو بوغر دايو دمان dadkii inaga dhaawacmay shacab iyo ciidanba waxay ahayd dib laga baaqsan karayay haddii caqliga la isu geeyo waxay tahay dhiilo iyo dhegxumo aan dhegaha reer Somaliland u wanaagsanayn waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay waxyeeladu ka soo gaadhay mudaharaadka ilaahayna waxaan inooga baryayaa inuu dhibta inaga dulqaado xukuumaddu waxay diyaar u tahay in eheladaas cawilnaq iyo gurmadba loo fidiyo saacadihii aynu soo dhaafnay ummadeenna waxay wajahday xaalado xanuun badan waxaa dhacay khasaare ka farxiyey in badan oo jecel in Somaliland maalin uun ay wax noqoto kana nixiyey cid kasta oo xaq dhowr u haysa xurmada nafta alla siiyey iyo isku tashiga iyo nabadda qarannimada Somaliland. walaalayaal anigoo caawa huwan sharaftiinii madaxweynenimo aad igu doorateen waxaan idinla hor imi inaan idinla qaybsado murugada iyo xanuunka geerida dhaawaca burburka danta guud iyo khasaaraha ka dhashay wararka uu si xun wuxuu sheego inagu soo dhex tuurayo taariikhdu waxayna bartay xaqiiqda ah inaanay ciidina dhayal ku qaadan karin dhul iyo deegaan cid kale ay degto maantana suurtagal ma noqonayso in gobolka Awdal ay taariikh cusubi ka qoranto oo ay tirtirto taariikhdaas qarniyada soo jirtay cid kasta oo u fakarta inay taasi dhici kartana waa cid aan aqoon u lahayn ilbaxnimada dadka gobolka iyo haladayga ay weligood ku ilaashanayeen hiddahooda iyo lahaanshahooda taariikhiga ah kumanaan sano ayaynu dhulkan ku soo dhaqnayn inagoo intan ka Italian shisheeye ku soo duulay oo inaga awood badan ayaa inaga qaadi kari waayay maantana ma jirto cid awood u leh inay qaado meel cid kale ay degan tahay ama ka riixi karta walaalayaal dawladnimada dadka oo dhan baa leh sidaa awgeed madaxweyne ahaan waxay ugu waajib ah inaan cid walba xaqeeda dhowro cidna aanan ka ogolaan dulmi ay cid kale xaqeeda ku qaadan karto wixii dhacay baadhis rasmi ah ayaanu ku wadnaa qaladaadka dhacayna waa laga xisaabtami doonaa muwaadiniinta aynu jecelnahay ee maalmaha khayr kale inaga geeriyooday iyo inta waxyeeladu soo gaadhay shacabka iyo ciidankaba waxay heli doonaan xuquuqdooda iyo daryeelkooda ay mudan yihiin waxa aan faraya dhammaan ciidamada qaranka ee militariga ee magaalada ku jira inay dib ugu noqdaan xeryahooda sida oo kale waxaan ugu baaqayaa salaadiinta wadax dhaqameedka aqoon-yahanka ganacsatada reer Somaliland inay degdeg uga hawlgalaan sidii uga qayb noqon lahaayeen xasiloonida gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorama walaalayaal hal la isdejiyo noloshii magaalada caadi hal lagu soo celiyo cibaadada Alle ha loo jeesto shaqooyinka ha lagu noqdo mas'uuliyiinta odayaasha sharafta leh ee dhaqanka iyo waxgaradkana hala dhageysto ugu dambeyn
anigoo madaxweynihii aad aqlabiyadda ku doorateen walaalayaal waxaan si dhab ah iiga go'an in wax kasta oo la tabanayo lana tirsanayo inaan wada hadal ka furno oo miiska dushiisa ku xallino tii oo aan dhiig inaga daadan magaalooyinkeenuna inaga dumin ma jiro wax iga qaalisan dhiigga dadkayga inaanu daadan mana jiri doono waxaynu ku khasbannahay qaadashadiisa haddii aan laga wada tashan. Assalaamu calaykum.